والحمد لله إن المانتي ذيك راسه غيب قالوا كل ما دي وعي قلنت أها دقمويكا كلن كمدا runtii farxada inoo tahay dhammaanteen inaan fahamnay meesha nala ka haayo isla markaas aan dadaal ugu jirno sidii aan daawo meeshaasna xanuunaysa ugu heli lahayn mar haddii dhakhtarku uu helo cudurka dawadiina waa dhowda waxaa la yidhaahdaa iijaadul marad نصف الدواء عذر كل هلو والدواء بركة دواء مركا بلشدة ماشى لقاها عيو ولا أقادي دلنتا بلشدة دلن يرد بلشدو ومستقبل في الدل كان دت كان عن هذا عند النبدليسا أو دلك وهريسا هي waa dhalinyarada waayeelku waa socdaa kuwa ku xiga waa daba socdaan haddii marka dhalinyarada hadda aan la badbaadin oo mustaqbalkooda aan laga shaqaynin oo dadaal dheeraad ah loo gelin waxaana dhaxli doona bulsho wada daroogaysanana dhaxlaysa dulsho wada daroogaysanay dal ma horumarin kartaa adaanba horumarsanayn dalkaas markaasaa loo yaabaa adduunka wadamo badan oo la yaqaano ayaa lagula diriray inta si kale loo qabsan waayey ayaa bulshadoodii sidaan oo kale daroogo lagu soo fatahay shisheeyaha yeelaya marka daroogadii ay wada qabatimeen ayaa dalkoodii darooga looga iibsaday arrintaas waa xaqiiq jirta taariikhda dadkay bartay way og yihiin annaga marka mas'uuliyada badanaa na saarane mas'uuliyadda ugu muhiimsan ee na saaran oo ugu culus waxay tahay badbaadinta mustaqbalka dalka badbaadinta mustaqbalka ummadan qaybta ugu muhiimsan waa midaas waxaan ula jeednaa marka dadkii daroogada gadayay kuwa isticmaalayay waa dhalinyaradaas waalidiinay leeyihiin waalidku cunugiisu hadduu xun yahay iyo haddii uusan xumaynba waa jecel yahay waa cunugiisi annaguna cunug darooga iibiya iyo mid darooga isticmaala raalli kama nihin mana oggolaanayno inuu bulshada ku sii dhex jiree maalinba cunug kale uu sii qabadsiiyo uu sii qaadsiyo uu sii fidiyo ma oggolaan karno arrintaas mar haddii aanan oggolaan karin waa inaan ka qabanno waxaan rabnaa marka waalidka inaan fursad siino si aanan annaga iyo waalidka hadhowto isu nicin fursadaan siinayna waxay tahay wacyigelintaan cunugaaga adiga ka celi daroogada waxaad uga celin kartaa inaad dhaqdhaqaaqiisa la socoto haddii aad ku guul daraysato oo ka tambadiyo oo aad ka celin weydana adigu dhaqan celin aad adigu ugu roonaanayso u samay oo geey goobaha dhaqan celinta goobo badanaa jireen haddii uu daroogadii iibinayo haddii uu daroogadii isticmaalayo oo aadan mataqaanaa xakamaynayn oo aadan ka celinayn oo aadan dhaqan celin geynayn dowladdaa qabanaysa dhaqan celinay geynaysa culimmadii dhaqan celin lahayd waa joogaan hay-adihii amniga ee qaba lahaa waa joogaan goobtii lagu xarayn lahaa oo lagu dhaqan celin lahaana waa diyaar marka
maadaama waalidka iyo mas'uuliyiintaba badbaadinta ubadka mas'uuliyadu ka saaran tahay waxaan rabnaa mas'uuliyadda koobaad inaan waalidka siino haddiise waalidku ay ku filaa waayaan oo ay ka celi waayaan oo ay ka badbaadin waayaan yacni waa inaan qabanno oo annagu aan ka badbaadino aan xilkaas qaadano waalidkaas soo deeyey kaalintaas waalidkaa deeyey ha iska fasaadaan ha iska fidiyaan daroogada ha iibiyaan ha isticmaalaan ha ku mustaqbal seegaan ma saasaan leenahay ma dhahayne waa ka celinayna waxaa la rabaa marka hadhowta annaga waalidka inaanaa isku dhicinaa la rabaa oo waalid cunug daba socda yaana arka fursada hadda siin degmo aanaan tegin ama mid aanaan tegaynina ma jirto meediya kastana waa ka hadalnahoo waa sheegnaa intaa kadib culimmadiina waa kuwan maalin walba masaajidada wacyigelinta ka wada intaa kadib haddii cunugii weli uu daroogadii sii iibinayo ama uu sii iibsanayo ee hadhowtin adiga ee la qabtay ka daba timaado managaa gardaran mase waalidkaasaa gardaran marka sidaas ha loo ogaado kuwan hadda gidaarada jeejeefa kuwa fasaadka wada ee mataqaanaa tooreeyada iyo baangadaha ku hubaysan ee baandada u socda dhammaantood waxa waalaha daroogada waa adiga waxaa is leedahay cunugaan darooga ma isticmaalee xoogaa iska ciyaal weera leh waaye waa dhallinyarnimada keenayse waa ka weynaa doonaha is leedahay marba hadduu baandadaas uu galo uusan waxbarasho mashquul ku ahayn uusan howl waalidku u diray mashquul ku ahayn oo uusan howl dantiisa ah mashquul ku ahayn oo uusan howl waalidka dantiisa uusan mashquul ku ahayn daroogadaas uu mashquul ku yahay intaas waa inaan ognahay dhammaanteen mar haddii intaas aan ognahay waa in mas'uuliyadda cid walba ay leedahay aan qaadanno oo cid walba mas'uuliyaddeeda iyadu ay qaadato mas'uuliyadda koobaad waalidkaa leh mas'uuliyadda labaadna dowladda iska leh gaar ahaan mas'uuliyaddii magaaladana annagayna saaran tahay ilaahay ka sokow marka meeyarka baydhabana mas'uuliyadda baydhabaa saaran midka gaalkacyana mas'uuliyadda gaalkacyaa saaran ka kismaayana mas'uuliyadda kismaayaa saaran ka banaadirna annagayna saaran tahay mar hadday sidaas tahay daroogada waan ognahay hadda meelo badanaa mataqaanaa wacyigelintaanu ka socotaa meelo badanaa hadda lagu gubaa oo dadaalkeena gobollada waa gaaray waana rajaynaynaa inaan arrintaas soo waan dabar jaraynaa biidni illaahi tacaala laakiin ogow dalka waa qabsatay bahashaan beerihii lagu tacbaayey qudaarta iyo waxyaabaha ummadda nacfiga u leh waxaa loo bedelay daroogada in lagu beero xashiishka lagu beero taabuugta iyo mataqaanaa khamriga iyo kuwa la isku duraayana dibaddaa laga keenaa marta shartooda allah namootiyo aan wada dadaalno soomaalidu waxay tiraa waqti gaaban warkiisna gaaban reeshigaani askala mulana warka waa soo gabagabaynaahe ballanteenu waxa waaye inaan waxa bulshadeena baaba u ah aan ka badbaadino ballanteenu waa sidaas wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh